xerada barakacayaasha ee xabaale cadde ee duleedka degmada baardheera waxaa xilligan ku sugan qoysas dhalinyaro kuwaasoo ka soo barakacay fatahaadda webiga jubba iyo roobab xooggan oo ka da'ayay degmada baardheera iyo deegaanada ku xeeran qoysaska halkan ku sugan ayaa waxaa ka muuqda duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah waxaana indhahaagu ay qabanayaan guryo ka samaysan cawshado oo ay degan yihiin qoysaska halkaasi ku sugan qaar ka mid a qoysaskaasi barakacayaasha ah oo la hadlay c n a ayaa ka warramay nolosha halkan ka jirta iyagoona codsaday in la soo caawiyo dowlad federaalka in macnaha ntaakulayta oo walnasiir iyo ambaaxna alxamdulilaahi oo beero biyoowi meel kasta biyoowi rafaadsanna shaqo male godoon alka jira ciyaalka raashin wan haysana guryo hooyma ka haysana wal kasta ma ka haysana inasi macnaha oo gargaar na siidan dowladda farsamafalka hay-adaha in macnaha may fadaane oo nanoo caawi waxaan ka soo barakacay marka hore waxaan ka soo barakacay diinshoor colaadda iyo abaaran ka soo qacay haddana waxaan joogaa meesha lahay gobolka oo baardheera gaar ahaan hawlada hawlcadde degmada hawlcadde waxaan ka codsanaynaa caawi hay-adda inoo macnaha hooyna siida oo meelhay raashinna siida oo garabgal iyo kulli wal kastaban siidan baahanna buusha ka jirna adee buusha adiina xaaladiis kolley qofi mee adiga ata dareemase macnaha dhulkan uuna malihiini waa in baahanna an hooynana sii wal kastaba na sii an baahanna iyo codsaba in dilay in macnaha masaakinta oo meelba iyo roobta oo dhibaatada ka hayta oo roobka dilahay oo meel kasta ka qaxeen in macnaha iyo gargaar ilaahay kele laakiin iyona wala taakuleeyaan hawaaladay deegaankee degan baraka a keenna guriga maka haysana raashinka maka haysana biyo saas oo kale baraka a eenna deegaan mihiini dadka oo naarhay isu baadiyaad korkaasa kaga hay iyo eenna walun haysana male masaakina eenna ilaahaykin rooña roobkani godoodahay baada ma haysana gogolo ma haysana ilaahaykin rooña raashinka wal kasta inani awi iyoan baahana biyo dhegaaninka tafagahay owlaada saas oo kaleed ilaahay mahadle alxamdulilahi shukri walun hayna male ilaahay siinka mahadiyaan siinka shukriyaan boosneero wali la argaaynoo dudumeen hantuuna hadda ku suubsadaanoo iska dibiraanana maqabna musqullaanta kiinka daran rafaad adduunya meel una jiifna si una insurugna xalay insurugnaya surugna haddii walaalnyogaana etin walniin taraasan walniin qobadaasan walaalayaalow boholugnoo suubiya waakas walaagi gargaar eniin suubii fadeng niin suubii wal una geega inta ka hayna male rafaad adduunyan dhammaanay si kastaba ha ahaatee qoysaska halkan ku sugan ee ka soo barakacay fatahaadda webiga iyo roobabkii xoogganaa ka daayay degmada baardheer ee gobolka gedo ayaana ilaa iyo hadda helin wax caawina taasi oo uga timid dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland cabdiisaaq alcadaala c n a baardheere